بسم الله الرحمن الرحيم. السلام يا كيد ميديا iyo تيم كده كاميرا مان كده وريا مد عمرك حتى ان ارنتان ان بني ادم مدى الصوماليا ان ادي انت هاي مركا اد فيرسو دغالدا دباتوين كدحايا iyo ان دغالدان او اد مود ان لا اسكو كراعي حب ان لو ميل دين او اد شعبكي وحو يلاينيا مركا إن حالة الصومالية ولبا دينا حقوق ده أدنى وحن سلامها وأدب ويك أطه يوليدته إن هذا المد مدة أدو فوق أي كسر شقين سعر ما هن لحر الحقوق ده أدناها إن سندي وجود دمبي هذا أن تسارع كده إنه كيسكي هو وينا أدي وانجليسين محيي والله ده هو نوع أدي وانجليني وحاء وجمع سنة إن كشرت سكان داعية وضدك يعني شعب أو داعية iyo barakaca iyo in hubkan aan loo meeldeyn oo shacabka goobahoodii lagu garaacayo oo aad mooddo in ay jiraan yacni awoodo tandhaafa oo loo adeegsanayo goobaha dadka shacabka ama goobaha ganacsiga marka waa taas midda ugu weyn oo ahayna kiisaska aan hayna tusaale oo kale 2006-kii aakhirkiisii waxaa soo galay ciidamo oo foreign troops ah oo dalkan yimid ciidamadaas waxay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha in dawladdii markaas jirtay iyo opposition group-kii labadiiba waxay galeen tacadiyo aad u naxdin badan oo dadka shacabka wax lagu yeelinayay oo ayaga ruuxooda oo istaarted gareeyay oo is-ugaarsanayay haddana shacabkii dhibaato ay ka soo gaadhay marka way badnaayeen xadgudubyada la diiwaan geliyay oo sanadahaas 2006-kii ilaa hadda أن مركا أي دعوة دعوة ضد وحكة برتان عشر إذا كنت واحد هنا هذه كشقينا يعني ما حقوق ذا أنا كين ضد إيراد ضد كسر مركا أنا سوى يعني ما هسوي يقول من دلولي لعدو إن كاس إذا بيال كا كذا كا حقوق ذا أنا ما حد درسي أما فكر أو أعطك قاعدة تاني ذيك أي واحد كقاعدة إن الله بقى يبضو إنه كقاعدة واحد إنه كقاعدة إن ضدكو يعني هو حلو تقالكو مركو الصعد اللي قبل رجيو إن أي كعران لول كان لي راح دو إن تاجت سونكا أو تصالة أو كلام يلاها إن حقوق الدولة ده كسهر شيء ده يفوريان توبيسك يعيد مدة تي إف جي لما أنتوا مركو الله سقدر ميلاها أي كدة قال ما يان أما أي سكهر يمان يان ده كشعب قال إن أي كوري سدان أي كقحم أو أي سنسيتشو تي سن أي سن ماشاء الله أو أي فير سدان ميلاك عليه taawan ku wax ay galina in kasoo dadkii dib u tahay oo qofba uu san awoodin inuu inta gurigiisa ka qaxo guri kale dego ama uu meel kale dhismo uu ka sameeyo waxa kale oo aan ka baranay in isla markiiba in la helayo qasaaraha dhabta ah ee dadka gaaraya in awl waxa jirtay sometimes in oo arintan shacab marka ay wax gaaraan ay ciriiri kugu soo gaaraysaa sida aad ku hesho maanta rasiisa sadan baa jira aan balaasii baa jira oo si fronteers oo shaqeynaya communication-ka la wadaagaysa in xogtii la wadaagaysa isbitaalkii baad xogtii la wadaagaysa marka waxaa soo dhawaa casharo aan baranay oo aad yacni in u muuqda in yacni si fudud information-nada lagu heli karo xataa sometimes loo xallin karo in dadka dagaalka oo socda lagu dhiirigelin karo in yacni goobta ay tahay goob dagaal dhacdooyinka marka aan laba u kala qaado mid waa midda maalinlaha ah ee dagaalada iyo duqeymaha joogtada ay ka dhaca muqdisho xadgudubyada ka dhasha taa markaynu ka beerno waxaa jira xadgudubyo toosa oo iyana sidoo kale maalinla ama toddobaadkiiba xilli iska dhaca oo dad la taarget gareeyo iyo waxyaabo la mid a kuwa iyaga bal ka warama waa jiraan dad la taarget gareeyo tusaale oo kale dadka dowladda kasoo horjeeda waxay taarget gareeyaan dowladda iyo dadka siyaasadooda ayaga kasoo horjeeda dowladdu waxay taarget garanaysaa opposition group-ka ayada kasoo horjeeda ururada civil society-ga ruuxooda ayaa dhibaato taas la-eg ay haysataa oo aan la garanayn cidda ayaga ruuxooda taarget garanaysa waxaa la taarget gareeya oo kale howlihii samafalka oo bini aadamnimada oo ayagu ruuxooda mugdi galay oo iyadoo loo taarget garanayo in ay foreign policy-ga oo dowladdan t f g supportiga lagu siinayo ay gacan ka geystaan taasna annagu aan islenahay howlaha bini aadamnimada iyo howlaha policy-ga in la isku xirmaa dadba iyagu waxay la tahay in hay-adahan iyagu ka shaqeeyo gudaha dalka waxqabad muuqda aanu helo marka hadalkaada hadda aynu si aan u kurgalnana waxaa muuqanaya in howl badan aada haysaan dadkaasi iyagaa maxaad leedahay dabcan isbari mayno maanta hay-adaha samafalka waxay qabtaan waxaa
la sameeyay oo dadka barakacay 500,000 ayaa ku barakacay afkooye ee crowder ee dhinaca kale oo balcad dad badan baa ku qaracay oo at least 250,000 dad lagu qiyaasayo ee dadka IDPs ka oo Soomaaliya maanta gacanta u baahan waxay tagayeen 3 million iyo par ama 3 million iyo 400 iyo 1,000 oo ruux marka baahida iyo culayska inta la eeg waxa la sameeyay shelterkii waxa la sameeyay sanitationkii oo dadkii waxa loo sameeyay musqulo goobo waxa loo sameeyay waxbarasho oo kumeel gaar ah waxa soo dhan marka aad fiiriso waa wax ay qabteen hay'adahan ee humanitarian ka shaqeeya marka in hadii humanitarian-kii laba ay isku darsanto security-goodii oo aan wanaagsaneen iyo ayagii oo la ugaarsanaayo iyo dadkii oo baahi qaba oo in gacan la siiyo raba intaas oo dhan markii aad isku isbarbar dhigto waxaan booqanaysaa in dhibaatooyinka inay si toos ah u saameeyaan shacabkeena marka cid kasta ama dawlad ha ahaato ama opposition group ha ahaato cid kasta xilku wuxuu ka saaran yahay in yaani shacabka barakacay aan la isku darin iyadoo la barakaciyay haddana inaan gacan la siin marka in la xadeeyo oo hawshaas ama falka sidii wax loogu qaban lahaa dadka in loo fasaxo waa mid codsi aan mar kastana soo jeedino haddana aan soo jeedinin markaynu ka nimaan arrimaha xuquuqda aadanaha hay'adda Elman waxay ka shaqeysaa sidoo kale arrimaha nabadda dalka muddo aad u fog dhibaato nabad la'aan ayuu dhex dabaalanayaa xadgudubyadan aad sheegayso badankoodna waxaa sabab u ah sida la aaminsan yahay arrimaha nabad la'aanta ta nabadda ma isku daydeen dhexdhexaadin iyo weliba in aad ka dhex samaysaan dhinacyada iyagu ku lagdamayo gudaha dalka wallaahi macna sabab mayso Elman inay maanta intaa ay soo jeediso approach ay leedahay hawshan opposition group san ha sameeyeen ama TFG san ha sameeyso waayo meeshan waxaa galay elderskii oo dhaqanka dadkii lagu yaqiinay ayaa dhex galay qaybti religious-ka oo culimadeenii oo aad taqiineen oo dad aad loo xirmeeyay ayaa arrintan galay oo ka caal waayay dowlado shisheeye ayaa galay hay-adda culimada oo hay-adda culimada caalamiga oo islaamka ayaa haddana gashay dowladaha dhexgalay waxaas oo dhan waxay noqdeen wax biyo kama dhibcaan marka xiiso ma laha in Elman ta maanta opposition group ama dowladda u tagto ay tiraahdo wada hadla marka waxaan isleenahaba annaga roolkeena roolka weynaa la cayaaray marka taasna weli waxba kama aysan imaan marka waxaad moodaa in lagu gacan sayray dhammaan dadaaladii la waday ee xagga nabadda ugu dambeyn marka aynu saadaal sii sameyno maxaad si leedahay arrimaha bini-aadamnimo ee dalka way ku dambeyn doonaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba wallaahi waxaan islaanahay haddaan jadwalku aysan wax iska bedelin ama siyaasadda maanta kala guurka ee soomaaliya aysan wax iska bedelin in dhibaato weyno ay soo gaari doonto shacabka barakacsan ee soomaaliya taasna waxaan u samaynayaa dadkii saddex xabadii oo jirta sixir bararkii oo jira samafalkii oo istaagay intaas markay isku darsoomaan waxa waaye dhibaa jira ilaahay baa mahad iska leeya maanta dalka soomaaliya inta badan roobab baa ka da-ay inkastoo dadka xoolihi ay ka dhammaadeen haddana dhinacii beeraha waa la isku howlayaa dhinacii xoolaha wixii dad u qareen way xoogaa waa ka soo kabanayaan baahidii iyo dhibaatadii jirtay laakiin mar kasta isku filaasho oo dalka soomaaliya cunadiisu ay ku filan karto bulshadiisa ma aha marka mar walba waa loo baahan yahay hay-adaha samafalka gacanta ay ka geystaan in bulshada yacni ay wax u qabtaan oo raashin iyo biyo iyo caafimaadkii intaba laga shaqeeyo waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay oo maxsanta cali cali fadha gudoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqda aadanaha iyo nabadda Elman oo xarunta Elman uu raisi gaara ku siinayay warbaahinta Keydmedia cali waynu ku mahadcelinaynaa oo maxsantii